calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada ee calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar kombelka furada wararka ugu dambeeya waa subaxnimada arbacada qodobka xasaasiga ah ee noo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah beesha caalamka oo fariin cusub ka soo saartay shirka Fusion isla markaasina baaq u dirtay kuwa isku haysta doorashada qiimaha hubka ee magaalada Muqdisho aad u korortay kadib siyaasadda dalka ee cakiran saaxiibada beesha caalamka Soomaaliya ayaa ka codsaday hoggaamiyasha Soomaalida inay heshiis gaaraan xilli uu shalay mar kale baaqday shirka Fusion ee arrimaha doorashooyinka kaasi oo sidoo kale lagu wado in maanta uu dhaco iyadoo ay Soomaalida u diyaar garoobayaan soo dhaweynta bisha barakeysan ee Ramadaan beesha caalamka waxay muujinayaan rajo ah in mabaadiida aasaasiga ah ee milicsiga dulqaadka iscafinta iyo dib u heshiisiinta ay u horseedi doonaan guul shir madaxeed oo ay yeeshaan hoggaamiyasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka qoraalka beesha caalamka ayaa sidoo kale ku baaqay in la ogolaado hirgelinta geedi socodka heshiiskii 17-dii Sebtembar saaxiibada beesha caalamka waxay boorinayaan in wadahadalkani ay hormuudka ka tahay Soomaalida isla markaasina ay Soomaali leedahay uu horseed u noqon doono xalinta dhammaan arrimaha taagan iyo in la ogolaado hirgelinta geedi socodka doorashada 17-dii Sebtembar heshiiska noocan oo kale ahi oo astaan u ah midnimada u damqashada iyo daryeelka dadka kale wuxuu muujinayaa hoggaan iyo danayn ummadda Soomaaliyeed isla markaasina wuxuu u noqon doonaa hadiyad bisha Ramadaan u gaar ah dadka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ku boorisay inay fursad u adeegsadaan inay ku xalliyaan khilaafaadkooda oo ay sameeyaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah si loo hubiyo in doorashadu noqoto mid lagu kalsoonaan karo waqtigeeda iyo in ay si nabad ah ku qabsoomi karta iyadoo aan dib u dhac dambe ku imaan si loogu ogolaado Soomaaliya inay hore u socoto shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee Fusion ayaa mar kale shalay baaqday isla markaasina waxaa lagu wadaa in maanta Arbaca uu dib u furto hase ahaatee wararkayna xiga ayaa ku soo tabin doonaa haddii mar kale uu maanta furmo qorqor ayaana la filayaa inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho shirka oo looga hadlaya ajendaha shirka doorashada ayaa axaddii muddo hal maalin ahi hakad la geliyay kadib markii maalintii labaad ee uu dhacay uu soo dhammaaday iyada oo aan wax heshiis ah laga gaarin dhammaan qodobada la isku hayo ee ku aadan ajendaha shirka waxaana qorshe u ahaa in dib loo bilaabo hase ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa gebi ahaanba ka tanaasuli waayay qodobadii ay soo jeediyeen Dani Axmed Madoobe qoraalka beesha caalamka ayaa waxaa si wada jira u soo saaray howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya Ambison Belgium-ka Canada Shiinaha Denmark Djibouti Ethiopia midowga Yurub Finland Faransiiska Jarmalka urur goboleedka Igad Ireland Talyaaniga Jabaan ururka Jaamacadda Carabta Holland Norway ururka Iskaashiga Islaamka Ruushka Qatar Suudaan Sweden Switzerland Turkiga Uganda Boqortooyada midowga Britain dowladda Mareykanka iyo qaramada midoobay si kastaba ha ahaatee shirkani ayaana la ogeyn inuu maanta dib u furmi doono hase ahaatee beesha caalamka ayaa waxa ay yiraahdeen bisha barakeysan darteed waa in madaxda isku haya shirkaasi ay tanaasul xoogan sameeyaan farmaajo haddii uu u diirnaxayo dalkani bisha barakeysan darteed waa in uu tanaasul xoogan sameeyaa maadaama asiga uu wax walba seentada kaga dhagan yahay dhinaca kale waxaa bilihii u dambeeyay la dareemayay sare u kac ballaaran oo ku yimid qiimaha magaalada Muqdisho la kala siisto hubka noocyadiisa kala duwan xilli ay xaaladda dalka ka sii dareyso siyaasadda isku cakiran hubka uu sare u kac ku yimid waxaa ka mid ahay qoryaha dhashiikaha qoriga BKM-ka RBJ ama 7-ka iyo qoriga AK-47 waxaana dhammaantood hadda lagu iibiyaa qiimihii hore laba jibaarkeed sida ay ogaatay warbaahinta suuqyada hubka ee loo yaqaano cirtoogta ayaa waxaa labadii bilood ee u dambeeyay saa'id loogu kala iibsanayay hubka noocyadiisa kala duwan tan iyo intii uu sii xoogaystay khilaafka doorashooyinka dalka sidoo kale sare u kaca hubka ayaa loo sababaynayaa xaaladda ka jirta gobolka Gedo oo ay dowladda federaalka muddooyinkii dambe u daabulaysay hub kala duwan sidaasina qaali uu ku noqday hubka suuqyadaasi lagu iibiyay ayaa hubkii qaranka uu lahaa gebi ahaanba waxaa la geeyay gobolkaasi Gedo xogta aan helayno ayaa sheegaysa in dhinacyada u badan ee iibsanaya hubka ay ka mid ahaayeen musharaxiinta mucaaradka oo iyagu aad isku hubaynayay kadib weeraradii kala duwanaa ee dowladda waqtigeedu dhammaaday ku qaaday 19-kii Febraayo iyo iska hormaadyadii u dambeeyey
حيث دو دحي سمدح دا أسر رئيس الدولة دا وقت جيدو لما دي إيا مشارحين تا معارد كا أيا وحي كسي درتاي مركي مغالة دا مغدشة كدعين شقاقو إيا اسكو داعيا او دحي يا او جيستي دمشي داوا حالة دا سياسة دي دالكا يا مريسا ماشي او سر رئيس أبد حلي او لما دي مدحيلات كي دولة دي اسلام مركاسين اي سنجرين هشيس اما اسفهم قود او لغاري هنان كا دورة شد دالكا منا عدا حالكا اي وحصل ديغان دونان haddaba qiimaha hubkaasi ayaa waxa ay kala yihiin qoriga dhishiika ay ku 20 kun oo dollar halka markii hore uu ahaa jiray 15 kun oo dollar qoriga BKM ka 16 kun oo dollar halka markii hore uu ahaa jiray 12 kun oo dollar qoriga RBJ ama 7 ka 3 kun oo dollar halka markii hore uu ahaa jiray 500 oo dollar qoriga AK47 kun iyo 800 halka markii hore uu ahaa jiray 1000 iyo 100 dollar bistoolada 2000 iyo 200 markii hore 1500 ayay ahaan jirtay fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah shirkii Aficione oo markala maanta xagad kale iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya qorqor oo wili kun baqan magaalada Dhuusamareeb ma fashilmay mise waa la isku soo laabanaya shirka u dhaxeeya dawladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedada dalka ee Aficione ka socday ayaa markala maanta xagad galay ayada oo la sheegay inuu dib u furmi doono maalinta Arbacada sida wararka qaar ay sheegayaan warkani ayaa waxa shaaciyay gaasimaa warfaafinta madaxdooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Haashi oo qoraal kooban soo dhigay barta Twitterka ay Cabdirashiid ayaa dib u bilaabashada shirka ku sababeeyay maqnaashaha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor lama oga inuu madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo uu lugooyo ugu damacsan yahay inuu halkaasii sii joogo shirkaasina sidaasi ku sii jiitamo hase ahaatee qorqor ayaa Galmudug ugu laabtay 45 cisho inuusan ka maqnaan karin waxa sheegaya dastuurka Galmudug isla markaasina sidaasi uu ku aaday wararka qaar ayaa sheegaya in halkaasii oo iminka ka bilaabay waan ciidan oo xirtay wada kamid ahay magaalooyinka Galmudug shirkan oo looga hadlayo ajendaha doorashada ayaa axaddii muddo hal maalin ahay hakad la geliyay kadib markii maalintii labaad ee uu dhacay uu soo dhamaaday ayada oo aan wax heshiis ah laga gaarin dhammaan qodobada la isku hayay ee ku aadan ajendaha shirka waxaana qorshuhu ahaa in dib loo bilaabo maanta oo talaada ahay wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha mudaxiliidkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo intii ay socdeen kulamadii u dambeeyay diiday dhammaan qodobadii ay wateen Axmed Madobe iyo Saciid Dane ee ay doonayeen in ajendaha shirka wada tashiga lagu daro taasi oo keentay ismariwaa xoogan farmaajo waa uu diidan yahay in masaamilayda siyaasadda ay ka soo qayb galaan Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo midowga musharaxiinta mucaaradka waxaa qodobadaasi ka mid ah sidoo kale yaraynta awoodda madaxweynaha ee xilliga kala guurka ahi weerarkii 19kii Febraayo lagu qaaday dibad baxayaal iyo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynayaasha Soomaaliya si kastaba ha ahaatee waa uu diidan yahay in lagu soo hadal qaado weerarkii qorshaysnaa ee dilka loogu maleegayay xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed gabi ahaanba qodobadaasi waa uu diiday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday taas ayaana ka dhigan in shirkaasi uu fashil ku sii socdo dhinaca kale afhayeenka madaxtooyada soomaaliya oo si rasmi ah u sheegay in uu shirkaasi maanta baaqday islamarkaasina sheegay in mar kale oo maalinta berita ah laysku soo laabanayo oo teendada Aficione oo ku taala gudaha xerada xalan ee ka dhacay 3 iyo 4 bishaan ayaa laga nastay isniintii shalay ahayd maanta oo talaada ahna loo ballansanaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Haashi oo la hadlay BBC da ayaa yiri kulamadani ay labadii cisho ee u dambeysay madaxdu yeelanayeen weli waa socdaa laguma kala tagin mana burburin berri madaxdu waxay u ballansan yihiin inay kulmaan oo horay u sii wadaan wada xaajoodka hor u dhaca u ah shirka wada tashiga qaranka ayuu yiri Cabdirashiid afhayeenka ayaa dhinacyada ka dalbaday in wax shuruud ahi aan lagu xirin fulinta heshiiskii 17 Sebtembar ee ay madaxdu kala saxiixdeen si dalka loogu jiheeyo doorasho heshiis lagu yahay ayuu yiri dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dishay sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay degmada u dhiigley ee gobolka Shabeellada Hoose ku dileen sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab sargaalkan oo magaciisa lagu sheegay Xuseen Geney ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca warbaahinta waxaana dowladda ay sheegtay in uu ka mid ahaa xubnihii Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday degmada u dhiigley sidoo kale wararka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Xuseen Geney xubno la socday oo gaaraya 15 xubnood ay dhaawacmeen halka qaarkood ay dhaawacyadii gaareen u geeriyooday Al-Shabaab wili wax war ay kama soo saarin warkani ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ah in ciidamada dowladda ay dileen hoggaamiye ka tirsan ururka Al-Shabaab dhinaca kale dowladda Shiinaha oo ballanqaad u samaysay dowladda Soomaaliya wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda xilka sii haysa Qadiija Maxamed Diiriya ayaa maanta kulan la qaadatay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Master Kinjian
كلان كده مري وزير خديجة ديري يسفير كا ايا انتا او سعودي وحالوغا وضحاد لي حوجين تحرير كا كدحية دولة دا صوماليا ايا شينا هقار اهان ارما هقرقار كبنادي نمدا سفير كا شينا هفردية صوماليا مسترقين ايا ننكي سحسي اني سي ودي دونان دادالك كبحين ايان صوماليا اسلام مركاسينا تاقير دا لغو سلين دونو دي نعيك لدوان وزير كا وزارة دا قرقار كا ايا مصيبوين كا قران كا ايا او ماد عيليسي دولة دا شينا ها دوريستا مدح بناني دا دولات كا ايا مد سياسة دي صوماليا او اي دوان سفارة دا شاعسي دقايستو اوغو هدادان حل كا خيب كا نقون وحاد خيب كا تهي دباتة دا دلك